magaalada balada xaabe ee xarunta gobolka gedo waxa ka dhacday dhacdo taasi oo ah in dad shacab ah oo oromo ah halkaasii in lagu laayay haddaba sababta keentay dadkani in la laayay cid ka dambeysay ayaa barnaamijkan ayaa ku faafin doonaa dadka shacabka ee u dhashay qabiilka oromada ayaa waayad u dambeeyay waxa ay aad ugu soo badanayeen deegaanada dhulka soomaalida halkaasi oo ay deegaansadeen barnaamijkan guud ahaan waxaan ku dul istaagi doonaa shaqaaqadaasi xaalay ka dhacday magaalada balad xaawe muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii haddii aan ku bilowno magaalada balad xaawe ee xarunta maamulka gobolka gedo waxaa ka dhacday dhacdo dadka aad ula yaaban yihiin habeenimadii xalay ayay ahayd xaafada ka tirsan magaalada balad xaawe gaar ahaana u dhow dhanka xadka ay wadaagaan soomaaliya iyo kenya in dadkaasi ay ku sugnaayeen halkaasi waxaa imaaday amaba goobtaasi soo xaadiray dad dabley hubaysan oo kasoo kaxaystay dadkii halkaasi ku sugnaa 12 qof ayaa lagu qiyaasay dadka halkaasi ay kasoo wadeen islamarkaasna goob fagaaraha isugu keeneen xabad ayay ku fureen rasaas bay ku fureen waxaana dhacday halkaasi inay ku nafwaayeen 7 qof halka 6 kalena ay dhaawacay yihiin dadka dhintay ayaa waxaa ku jira ayaa la yiri gabar soomaali ah lama garanayo sababta gabadhaasi ay ugu jirtay dadkaas iyada haddaba dadka deegaanka oo la hadalayna waxay noo sheegeen in dadkaasi cidii ka dambeysay ilaa hadda aan la garanayn balse gudoomiyaha waxa uu isaga sheegay in dadkaasi ay ka dambeeyeen dilkooda ururka Al-Shabaab waa sida isaga uu sheegay uu leeyahay dadkii duurjoogta ay ka dambeeyeen ayaynu u malaynaynaa haddaba maxaa keenay dadkan in xilligan hadda la taagan yahay in lagu beegsado gudaha dalka Soomaaliya sida aan la soconnaba waxaa taagan xiisad ka dhalatay badda iyo bariga Soomaaliya taasi oo Itoobiya ee faragelin ay ku sameysay dadka oromada waayadii u dambeeyayba 2007 wixii ka dambeeyayba si weyn ayay dhulka u soo galayeen balse waayadii hore inta badan waxa ay tagayeen Berbera halka Boosaas aan lahayn halkaas oo ay ka tahriibayeen dadkii u tirada badnaa oo oromo ah ayaa waxa ay ku sugan yihiin xuduuda ay wadaagaan Yemen iyo Saudi Arabia halkaasii dhibaato xoogan ayaa ku haysato maadaama noloshii ay rabeen ay ka waayeen balse dad badan oo laftooda waayay lacagta ay ku tahriibi lahaayeen ayaa markii waxa ay deegaansadeen magaalada Boosaaso iyo qaybo kale oo ka mid ah dhulka Soomaaliya taasi maxay keentay markii dadkaasi xoogsitada ah inay sameysteen shaqo abuur shaqo walba oo ay qaban lahaayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ayay gacanta ku dhigeen sida timajirayaasha ama raislayaasha guryaha oo la dhisaya iyo shaqo kasta oo qofka iyo gabadha la dhaqayo ay qaban lahaayeen dadka masaakiinta ee Soomaaliyeed inay iyaga gacanta ay ku dhigeen qiimo hoose ah ay ku qabanayaan waayo san ognahay oromadu dhulka ay degan tahay inta badan ma ahan dhul khayraad badan uu ku jiro balse taa beddelkeedu abaar iyo dhibaato xoogan oo haysatay bay iska soo baxeen dadkii oo tiro badan iyo weliba dalkii oo caburin badan ay ka jirteen way ku noolaan waayeen taa beddelkeedu waxay keentay marka dadkaasi inay deegaansadeen gudaha Soomaaliya waa dhaweyd waxaad ogeydeen in Abiy Axmed oo ah wasaaraha dalka Itoobiya inuu u sheegay ciidamada ku sugan gudaha Soomaaliya in dadka oromada ah ee xoogsanaya inaan loo ogoleyn inay matara ay ka xoogsadaan beeraha oo u diiday waayo waxaa la ogaaday ba xitaa ciidamadooda ee waliba gaar ahaan kuwa oromada inay markii ay Soomaaliya imaadaan inay iskaga baxaan ciidanka samarkaasna ay duurka ay galaan beerahana ay ka shaqeeyaan qiimo yarna ay ku shaqeeyaan taa markaa waxay keentay hadda marka iyadoo nabadgelyada iska haystaan inta badan oromada ee ku gabanayaan magaca ee buuha muslimnimada iyo Soomaali ayaa matan Soomaali abow waxay keentay hadda xisadii ka dhalatay Abiy Axmed markii uu u soo hanqaltay in badda iyo bariga Soomaaliya inuu qabsanayo in dadkaasi ay dhibaato xoogan ay kala kulmayaan gudaha dalka Soomaaliya dadayn tiro badan ayaa dhacay tan iyo markii Abiy uu u hanqaltay in badda iyo bariga Soomaaliya waa dhacdadii ka dhacday Muusamareen cid ogeeyay maal dhaweyn haddana midan ayaa ku xigtay oo dadkan iyaga ah hadda ilaa 7 qof gaarayo hal meel lagu dilay dhacdooyinkan tirada badan iska daba imaanaya dhammaan waxaad moodaa inay sabti inay ku hayaan arrintan ku saabsan badda san ognahayba habeen dhaweyd waxaa hadlay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken wuxuu sheegay in Itoobiya haddii ay duulaan ay kusoo qaado Soomaaliya in dhibaatada ka imaan karto ay aad u tiro badnaanayso si loo xakameynayana ay aad u badan doonto waayo wuxuu sheegay in dad badan oo maanta Mareykanka ku tilmaamay inay yihiin argagixiso iyo dad matar Mareykanka Deniis kasoo horjeedo dowladnimada kasoo horjeedo inay ku soo gaban doonaan magaca Axya Wadani iyo Yaa Wadani ah maanta in lagu soo gabado isla markaasna dadkii ee qofka ay wada qaataan ku biiraan ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab sadowdeen sida aan tusaale soo qaadano ninkii ahaa Sheikh Ali Sunni
markii arintaas ay dhacday oo abi uu ku soo xadgudbay ama u sheegay inuu badda Soomaaliya qabsan doono wuxuu cadeeyay uu sheegay in iyagu ay geli doonaan Lukaya iyo Sele ay tagi doonaan inay tilmaamo ka qaadi doonaan ciidanka Itoobiya taasina waxa ku jiraysa marka inay doonayaan inay shacabka halkaas ku dhaqan inay been jilicsi inay ka helaan inay rabaan hadda markii arintan hadda ay dhacdo oo nooc aanu kala ah ama ha geysata shabaab ama cid kale ha geysata waxa cabsi weyn ay soo food saaraysaa dadka oromada ah ee xogsatada ee ku dhaqan Soomaaliya Soomaalidu meel kale duwan bay ku nool yihiin Itoobiya ku nool yihiin oo madaxana Addis Ababa meel baan way joogan dunida madaxana way joogan dadka kale la nool yihiin marka in laa noolaado iyagana waxa madaxana diidayo ma laha balse waxa la diiday waxa weeye in nin ay haysaan oo maanta dirar idinka dhexayso in dadkiisa ku dhex noolaadaan diinin madaxana yeelaya ma lahan inkastoo Itoobiya ilaa hadda madaxa wax tilaabo ah oo ay soo qaaday aysan jirin inkastoo maalmada shalay muxuu ahaa taliyaha ciidanka dalka Itoobiya Burhaan Juule uu sheegay in cadawgooda koowaad ay ka adkaan doonaan taasi oo loo fasirtay inuu ku wado Soomaaliya waa Itoobiya cadaw kale ma taqaanay ma lahan cadawgeeda kaliya waa Soomaaliya cid kasta ma taqaanay way ogeyd waana sababta keentay 4.5 in ma taqaanay dadka Soomaaliyeed u kala qaybiyaan Itoobiya oo ay ka wadaan 4 rag iyo 1 dumar waa bahdilaadtii ugu weyneyd ee ma taqaanay ay keeneen bahdilaadtii ugu weyneyd waayo dadka Soomaaliyeed baa la kala fadhilay oo liri idinkana darajada iskoraad tihiin kuwana daciif way hooseeyaan si iyaga la isugu diro isaga hor keeno waana sababta keentay aad arkaysaan dhibaatada ugu badan ee hadda Soomaaliya haysata inay ka imaatay 4.5 kana loo keenayba inay ka timid marka Itoobiya marka saacad uu geynaa waxa loo baahan yahay marka inaguna in aan iska ilaalino laakiin dadka maatida ee shacabka ee lagu dhex nool diinteena aan fari mayso in dadkaasi inaan layno inaan mataanay aan dhameyno inaan ka oo aan mataa dhibaato u geysano nama fariiso waliba kaaga daran hadana oramada neera joogto waa dad muslimiina qoomiyad ahaan aan isku hayno laakiin dad miskiina oo hadana muslim ah kula nool inaan ku xadgudubto diinteena ma taalayaan nafari inaan qof muslim ah inaan dilno oo ku xadgudubno marka waxa loo baahan yahay maamulka meesha ka jiro ama ka jiro maamulada kala duwan ee Soomaaliya ka jira dhamaanba ayaga inoo sameeyaba in dadkaas maatida ay ku dhex nool inay amniga inay sugaan cal aqal hadii xitaa wax loo awoodi waayo in loo soo celiyo dalkooda oo liya mataa dhulkiini aada oo la soo raro amni ahaan oo la yiraahdo meeshan dhibaato ka jirta kuma dhex noolaan kartaan dhulkiini aada saad magaliye adu heshaan laakiin in madaxaana la dhameeyo la dhibaateeyo de waxay sharaf darro ay ku tahay dadka iyo dhulka iyo diinta Soomaaliye ee maxaa diinta ay ku tahay mana haboono arintayada arin wanaagsan ma taqaanay ma aha waxa loo baahan yahay arintayada in tilaabo degdeg ah laga qaado oo arintaas la iska kaashado sidii meel lagu soo wajeysan lahaa dadkaas hadda la dhibaateeyayna iyaga ma taqaanay dadkii dhibaatada u geystay hadii la garanayo in la soo qabto sababkaasna cadaaladda in la mariyo ama sidii intaas muuqaalkan ku soo afeeriya muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii